سيدي أيو او قبان كرا دورشا لغو كالسون يهي قدوميها قدد دورشو ينكا سومالي لان موسي حسن حاجي يوسف وحالاقا ورور قباسيد لغو كالسونان كرا قدوميها كميشن كا دورشو ينكا سومالي لان يودو وقتigan حاضر كا معارض كا جيرانا اي كفو المدويهن قابكا وحو السعودان ايا وحالاقا ولعسن يهي سيدا او دورشو حر اهو حلالا سومالي لان او قبان كرا وربيحنتي انن ايي نقود باداسي كسوكو بينا جمهوريه سومالي لان ايا وقتigan حاضر كا waxay u jahaysatay wajhi doorasho iyada oo loolan adag iyo isriixriix uu ka jiro hoggaamiyayaasha hankale waqtigan حاضر كا garsoorka oo ay qaabilsan yihiin gudida doorashooyinka Soomaali lan ayaa ah rukun muhiim ah kaasi oo lagu qancinayo hoggaamiyayaasha guuleysan waayay ama gaari waayay meeshii ay doonayaan kalsoonida ay ku qabaan gudida commissionka Soomaali lan iyo sida oo kale sida ay xaqsoorka ugu sameeynaan gudoomiyaha gudida commissionka Soomaali lan Muuse Xuseen Haaji Yuusuf ayaa laga walaacsan yahay cadaaladda uu arintaasi ka sameyn karo دستور که سومالی لان آیا وحاء دیگری دورشون که اورش دیگر سحاب تبدیل دورش ده مدحتویه دعای نیست کلا خریان تاسیو وای صور دعای نیست دورش ده اورش دیگر سحاب تبدیل وقتی که حاضر که جمهوریت دسومالی لان گذیه دکس عطا مستر موسی آیا ودی وایی نقطب که شرعی که سحافت دسومالی لان اشیا قصیای داد که شعب که هیو جدن یادو کلا سری وایی لبده دورشون وقتی که حاضر که سومالی لان افران نیست تن صور ریز سؤالها كوكوسو ديك ديك اياها ايا وحا كاميدا سيدي ايو قوان وقاضن كرا اونا كالاساري كرا هقامي اياشا وقتigan حاضر كا اكو هردما يسيا سد سومالي لان اساقونا او قرسور كويهي ما داما او قضب شرعي او دستور كا سومالي لان كو قران سحافد او شيكي كروايي يا شعب كا سومالي لان سيدا او قرسور وقصامين كرا دورشوين كا جموريا دا سومالي لان ويساقا قعانتي ساكو جرا ايا سؤالا بدن ليسكا ويدين ايا قدوميه كان warbixina kale ayaanu ka diyaarin doonaa kuwaasi oo ku waayayo Muuse Xasan Haaji Yuusuf kalsoonida shacabka iyo sida oo kale xisbiyada mucaaradka soo yaalkiisa siyaasadeed ayaan qurux badnayn sida oo kale na go'aan qaadashadiisa ayaa waxa ka muuqata walaac badan taasi oo aanu garsoor ugu sameyn karin waqtigan xaadirka ah hoggaamiyayaasha saaxada siyaasadda Soomaaliland ku hirdamaya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed